gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali guudlaaw xuseen waxaana soo dhoweynta goobjoog ka ah xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaliya wasiirro iyo mas-uuliyiin horey xilel kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray marka hore guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa garoonka diyaaradaha soodhoweynbalaaran ugu sameeyey madaxwenhadlagoleedkhirhabelbacdisalaam waxaa sharaf noo ah maantay inaan ku soo dhowayno garoonka caalamiga aadancadde ee madaxweynaha cusub ee hir shabeelle mudane cali guudlaawi xuseen oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada e heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub ee hirshabeelle madaxweyne waxay ka turjumaysaa sida loogu xiisi qabo raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay aaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aad hogaaminayso ummadda reer hir shabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan min qaran gobol ilaa degmo biidni illaah ummadda ku nool gobolkan banaadir ee hadda aan anugu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga caleema qoyan ayay kula agarab taagan yihiin waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaystaa biidn illaah waxayna diyaar u yihiin hilyo how inay kula garab istaagaan kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka hirshabeelle biidn illah ilkrim madaxweyne waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas-uuliyaddaba ku nidhaahdo maamnsaragmunaasabadda waxaa ka hadla mas-uuliyiin dhowr ah waxaana soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle mudane cali guudlaab xuseen waxauu nugu mahad celiyey maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweynta u samaysay isagoo oo ballanqaaday inay wada shaqayn dhow ay dhex mari doonto gobolka banaadir iyo dowlad goboleedka hirshabelle bacdisalaam aad ayaan ugu faraxsanahay soodhoweynta qiimiga badan oo aadka u balaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka xaqiiqdii waa walax aan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka banaadir ee aad noo samayseen waxaan leh aad iyo aadaad u mahadsan tihiin ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aad muujiseen sidaad wada ogsoon tihiinba dowlad goboleedka hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan laba bilood dhammeyn aan laga joogaa doorashadaas waxay ku dhacday si deggan ilaahay mahaddiis haba yaraatee qof una dhib ku gaarin kayla ayna ka yeerin si nabadgelyahay ku dhacday allah ayaan ugu mahad celinaynaa guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka hiirshabeelle iskuduubnida iyo deganaanta ay muujiyeen ayagana waxaan leehay waa mahadsantihiin aadaadna ugu mahadsan tihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yegleesheen oo deganaanta iyo wanaaga ku jiro waa ku mahadsantihiin ayaan leehay haba yaraatee wax qaylahu ka yeeray ma jirin dhisidaas wax dhiboo ka dhacaan ma jirin ilaahay ayaamahaddaas iska leh annaga waa safarka ugu horreeyey oon ku nimida muqdisho waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas koobanay jirta hirshabeelloon lixdanka casha dhammayn ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaada ka jiray degmo cadale oo muddo afar sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan kusoo gunaanadno xafladoodina aan dhigno walaalahaasuna waa isu tanaasuleen waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada waxayna ballan <laughs> qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen annaguna hadii ilahy raalli ka noqdo inta dhimma waa sii widi doonnaa sidaad si wada ogtihiinba qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dibu heshiisiin u fidina ayaa naga go'an gogoshaas afarta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagebaynay kuwo kalena qorshay noogu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiroo ka mid a staitekaasna insha alah hadii ilahy raalli ka noqdo gogolaan dhigi doonnaa dadka walaalaha si ay amnigood ay horumarka hore uga shaqeeyaan iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii ilaahay raalli ka noqdo qorshaynuna waa kaas